madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa dalka ku soo dhaweeyay General Stephen Thompson, taliyaha taliska ciidamada Mareykanka Afrika ee AFRICOM, si wada tashi looga sameeyo horumarinta danaha labada dhinac ee amniga bariga Afrika. General Thompson, oo ah sarkaalkii ugu sarreeyay ciidamada Mareykanka ee booqasho ku yimaada Soomaaliland tan iyo sannadii 1919, waxa ku helinayay booqashada uu Soomaaliland ku yimi safiirka Mareykanka Larry Under iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan dowladda Mareykanka. Waxaanu madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi uga mahadceliyay waftigan safarka ay ku yimaadeen Soomaaliland. Waxaanu sheegay inay soo dhaweynayaan iskaashiga labada dhinac ee amniga iyo militariga ee dalalka Soomaaliland iyo Mareykanka. Intii uu socday kulankan labada dhinac ku dhex maray garoonka diyaaradaha Eagle International Airport ee caasimadda Hargeysa, madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxa uu xusay in booqashada General Stephen Thompson ay tahay tallaabo muhiim ah oo loo qaaday dhinaca adkeynta seeska iskaashiga ka dhexeeya Soomaaliland iyo Mareykanka. Waxaanay taasi ka turjumaysaa, ayuu yidhi madaxweynaha Soomaaliland, in bog cusub uu furmay xiriirka labada dhinac waa Mareykanka iyo Soomaaliland. Ciidanka ilaalada xeebaha Soomaaliland waxa ay qayb la xaalada ka qaadan doonaan ilaalinta marinbiyoodyada muhiimka ah ee badda cas, taasoo ay faa'iido weyn ku qabaan dhammaan dalalka oo dhan. Iskaashiga iyo wada shaqayn intaa ka xoog badan kana weynina ay dhex marayso Soomaaliland iyo taliska ciidamada Mareykanka Afrika ee AFRICOM, taas oo kor u qaadi karta nabadgelyada iyo ammaanka biyaha badda, waxaana caawinaysaa ganacsiga iyo kobaca dhaqaale ee bariga Afrika. Waxaana dhankooda si wada jira u soo dhaweeyay hadalka madaxweynaha Soomaaliland General Thompson iyo safiirka Mareykanka Larry Under, iyagoo sheegay inay dhankooda diyaar u yihiin iskaashiga dhinacyada ammaanka iyo militariga ee labada dhinac. Sidoo kale, intii wafdigu ay booqashada ku joogay Soomaaliland, General Stephen Thompson iyo danjire Larry Under waxay booqasho ku tageen dekedda Berbera, garoonka diyaaradaha caalamiga ee Berbera, kuwaasoo labadoodaba dhowaan dhisma ahaan la ballaariyey lana casriyeeyey si kor loogu qaado tayada adeegyada bini'aadanimo iyo baahida amni ee Soomaaliland, dalalka ay saaxiibka yihiin iyo kuwa gobolkaba. Booqashada taliyaha taliska ciidamada Mareykanka ee Afrika waxay daba socotaa booqashadii taariikhiga ahayd ee madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu ku tagay carriga Mareykanka bishii Maarij ee sannadka 2022, iyo sahankii taliska ciidamada Mareykanka ee Afrika ay ku yimaadeen Berbera bishii Oogost ee sannadkii hore. Kulanka uu madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland la qaatay wafdiga ka socday dalka Mareykanka waxa ku wehelinayay wasiirada wasaaradaha arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga Dr. Ciise Kayd Maxamuud, arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed, Gaashaandhigga Cabdiqani Maxamuud Caateeye Fariid, iyo taliyaasha ciidamada qaranka iyo booliska, sarreeyagaas Nuux Ismaaciil Taani iyo sarreeyagaas Maxamed Aadan Saqadhi Dabag.